barnaamijka cayaaraha ku saabsanaa ilaa 10 kilometer hadda soo soconay waxaan dhaxmareynaa intuu dhacayso dadka yaqaana tenniska iyo rugby nin aas wiliska waa soo maray nin aad noogu culus oo annaga sayidno ah ayaa maanta igala qayb qaatay islamarkaana wuxuu bogaaday inay hambalyo u diri rabaa bahda saaxiibyada carar adduunka dacaladiisa gaar ahaan sir ku soo dhowo aad baa idiin salaamayaa bahda ila carar gaar ahaan suxufi selwo iyo soolo maasha allah barnaamij fiican baad samayseen aad iyo aad caafimaadka bulshada qaybka ah qaybka ah maasha allah aad baa idiin salaamayaa aadan kuu salaamaynaa brofesore dhammaan bahda kaleo saaxiibyada carar waa salaamaynaa dhalinyarada arrinta abaabushay streetham gacal cabdulaahi cumar brofesor cabdisaaq gaagaale madaxey ugaaskeenna aweys jago oo finlanda iyo beynax oo isagana denmark noo joogo aad aadiin wada salaamayaa dhammaan waa salaamantiin bahda saaxiibyada carar adduunka dacaladiisa